السلام ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى وهي إن شاء الله بإذن الله والقدر بإذن الله تعالى. سورة وادا دمان تيمبا ولا لها رجل الرحمن. إن يريك هي إن شاء الله مامو والقدر بإذن الله تعالى. سورة وادا دمان تيم إن سورة وادا الله يهدي بركة. السلام. وحي إعلان إن شاء الله وضمع سيدة إعلان هاي كفا أخطي مجرد مثل ما بيلك أطولات بخير الله هاي مود ما ينصر تقول كوري هاي ما ينصر إن شاء الله ما ينصر إن شاء الله هاي كفا أطولات بخير الله ما شاء الله ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما عبد الرحمن أبو عبد الله أخي أبا أقول سلام يا ما شاء الله ما شاء الله سيرا قرص بغانا البروغرام كنا وبدا بهن إن شاء الله تركيا حاو من أي مقلع أبا سيوا ناك سمع الله لكن والله ضحية لكنها أسكت ما شاء الله دمان تنحباب وإن سلام عيا وحان إدين إعلامنا يا وحير وجدول كما شاء الله قلت إنه كسو بيري سيرة دي معلمة الأربعة ده أي من يابلس أي أن صبح دي مكيتا هاي سيرة ده ما تكتاب كاني نور اليقين إن شاء الله بالرحمن هل غفا إيبستو سيرة ده النبي عليه الصلاة والسلام وسو بلدون ته معلمة كسو أربعة أي من يابلس يوكينا وحيوطا هاي لبدا إن شاء الله بالرحمن هدي إلهي إذنه كفائدي سواء الكتاب كفالة إن شاء الله ومعنات إساقنا تلادة عيد أي أن يابلس الجنة شوف مختار إساقنا ما عرفتي أولوك صعبة ديقا أيو جنة إيو ما أدبير هذا إيو سريد هذا إيو سوقي هذا إيو الحمد لله رب العالمين ميكي مسيب لإن شاء الله بالرحمن وإلهي قارسية درجة سواء جين لنا دمان تنزي والهدى عن إسكسي بربرانو عالم الأخرى إن كنو المهي كتاب كي قلق وما دام قل كأن قل كدباد الرحمن وصبدها إيهو يوين كأي دمر كوان كو يهي استجنا كتاب كي شيخ آدم إن شاء الله بالرحمن هذا قفا إيديستو إن ما أردت الدروس المهمة للنساء الأمة قارسية ده ما أردت قبل هوين كوم سلمة ده إن دروس تمهين فوقه إن شاء الله بالرحمن كفائده سوى عنه ويوينك لبدأ إنك بجوغة تويوك وحي سوكلان سنينتا ثلاثة أربعة إن شاء الله بالرحمن أربعة والسيدة دي النبي عليه الصلاة والسلام ثلاثة وكتابك جنة الله أكبر كبيرة الله أداوين واحدة هاي يعني سبيكر باي وفرن لكن ما كان مستمعين إيه كذي أنا كحقيقة ويان بان فيليا ماركا أبو عبد الله ما شاء الله ولا لفر بدن وقبنا أو فيسبوكا يا وحي قرآن يان ويدقي سنة يان إن أدوك دعالة دي سيشوغا إن درسيغا كوسو كورداي ماركا إن شاء الله أنا كاقبنا يبين له إيه كذي بارك الله ما يلا بس إن شاء الله. هي هذا مود بنك مود بنك أجله يا مرك إن شاء الله كسر. لنا أريد يروب. هي ما شاء الله عبد الله الله كبرك يا يو لنا أريد يوكي وساعد مرك يتحي معلنتا وحلوش كلية إذا نسيرة بس لو كله كتاب كان نسيرة معلنتا سبت رأه مرك يتحي
11 markay u tahay oo 11 subaxnimo AM markay u tahay isagana kitaabka siirada ay UK time uu ka bixi doona insha Allah waxa kale oo ka bixi doona arrimaha qoyska fannul usra sida loo yaqaano oo ay walaalo ma aragtay ku takhasusay oo ma aragtay insha Allah uraxmaan dhinaca diiniga ay shareecada iyo dhinaca maadiga labadaba ay ka qayb qaadan doonaan biidni waaxid ila xad reer UK maalinta axadda sidoo kale iyadana programkaas arrimaha qoyska ayaa lagu soo daray iyo siirada marka insha Allah sheekhiga abu cabdallah diyaar miya arriga ma gashay haa waa ku jira sheekhiga maasha Allah tabaarakallah lambarka iyo sii hal mar ii sheeg lambarka lagu soo galayo ama ii soo tagta garee soo isku xidhan haya waaya sheekhiga haya maxabiinka ya biidni illah ay soo tur wali sugayo dadka ay fadhiyo odayaashan oo siin culimada aya sheekhiga kale waxa ka baxa kitaabkeeni ayta sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar waalid ilaahay ha barakeeyo doktorka maalin kasta oo axkaamu nisaa axkaamta dumarka asalaamu calaykum oo maalin kasta oo sabti atan soo gala wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu abu cabdalla waqtigaaga ma la gaaray waa la gaaray marka intaad iclaanka wado sheekha insha allah xaawa duco hadeena la joogto waa ina binka iyo lambarkaba soo siiso intaba ma haysto yidhi marka insha allah afiyaye haye ku soco walaashi adiguna allah ku barakee masha allah haye abu cabdallah barakallah sidaa la socotiin sheekheena sheekh doktor axmed nuur macalin insha allah isaguna kitaabkii weynaa oo dadka kitaabka saxiixaynka waa aragtay saxiixa al-bukhaariga loo yaqaano oo ma aragtay masha allah kitaabka qur-aanka kitaabkeena simaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kusoo xiga uu yahay isaguna wuu baxaa qolku ka baxaa marka insha allah gabdho addunyaan loo dayna la-aanin caawna su-aalaha kulley waxaa ku jira su-aalo cajaa'ib leh khayrna wuu ka dambayn doonaa biidnillaah dhagaha ha la wada furo hana laga faa'iidaysto baaraka allah aan leeyahay dhammaantiinka ayuu abu cabdalla waa kugu soo wareejiyay allah ku barakeeyo maasha allah abu cabdalla muudka ka soo baxa adiga iyo maasha allah tabaarak allah waa ka soo baxay walaash aad iyo aad u mahadsan tahay maasha allah dhammaantiinba soo dhawaada walaalaha sheekheenni baan sugaynaa ma lay maqlaa maasha allah tabaarak allah hadda sheekhi baan sugaynaa anytime assalaamu calaykum tiisoon baan ku xidhanahay khadka ayuu dhanka kale kasoo gelayaa sheekhu koodhka iyo qalabka ayaa ka maqnaa insha allah waa loo diray baan u malaynaya walaashan xaawo oo ah walaasha barnaamijkan soo saartay ayaa u diraysa marka insha allah inta yarta ah dulqaata biidnillaahi tacaala aad iyo aada u mahadsantihiin soo dhawaada allah idin barakeeyo soo dhawaada sheekhu maan sugaynaa insha allah diyaar baan xagga naga ka nahay biidnillaahi tacaala soo dhawaada ilaahi subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo soo dhawaada maasha allah tabaarak allah bahda facebooka soo dhawaada ilaahi subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo soo dhawaada dhammaantiin maasha allah maasha allah allah ku soo dhaweeyo abu cabdalla waxaan malaynayaa walaalihii facebookana maasha allah khayr badan allah sii nagala socda soo wanaagsan baan leenahay aada ayuu soo dhaweynaa idinkana ya aad iyo aad baad umahadsantay walaalo maasha allah tabaarak allah facebook ana waxaanu ugu talagalay ilaa laba qof oo ruuxba waxay naga codsadeen in qolka cibaadu raxmaan su-aalaha ka baxa maaragtay ay kasoo geli karaan facebook oo keliya afrika joogaan oo ay jecel yihiin maasha allah marka way la socdaan wayna ku jiraan hadda maasha allah soo dhawaada dhammaantiinba walaalaha meel kastaba jooga iyo walaalaha qolka cibaadu raxmaan gabdhaha muslimiinta soomaaliyeed faraha badan caawa soo dhawaada insha allah markuu sheekhu inaga baxo facebooka waan ka baxaynaa biidnillaahi tacaala reer cibaadu raxmaan baanu isku hawsheena wadan doonaa insha allah biidnillaahi tacaala soo dhawaada sheekheeni sheekh doctor sheekh axmed nuur baan sugaynaa 1 minute buu inoogu soo gelayaa biidnillaahi tacaala sheekhu waa safar boston buu joogaa maanta marka soo dhawaada biidnillaahi tacaala waxaa soo diyaariyay barnaamijkan walaasheen xaawa duco
soo dhawaada Allah idin soo dhaweeyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha idin barakeeyo aan ma sha Allah sheekhu wuxuu soo wacayaa taleefanka marka taleefkaaga idin insha Allah si aad ula hadasho ilaa Facebook baan ku jiraa biin Allah hawo sheekhu way soo wacayaa sheekha wac aniga Facebook baan ku jiraa biin Allah ta'ala sheekha inoo wac inta uu soo wacayaa Allah ku barakeeyo aw duco ويهي والله هذا منتي بسود وعلي بإذن الله تعالى حاودوا عمي مغلسة وعنو ملينا يا أبا عبدالله أما يكون مخمتها الشيخة أيه شيخ وعنو يصوع إن شاء الله مركز سود وعلي إن شاء الله بإذن الله تعالى شيخ مركز نوصل قول سؤالي أنه ركب الأبنين بإذن الله تعالى عاوة إيه عباد الرحمن عبد الرحمن سودو بإذن الله أخي أحمد جوري سودو بإذن الله تعالى لما أنتي بسودو هذا إن شاء الله تبارك الله سودو هذا الله سودو ويو فحان ستة سوكرة قولك عباد الرحمن ويكوشران قبله أغبطنا سومالي ذا أبدأ أقول لبين الله سود هذا إن شاء الله إن مع الهجتي إن شاء الله قرآن يوفى ساعد ما الشيخ نسوينا الشيخ أحمد ورمان الله شوكت بين الله تعالى محبوبة إن شاء الله حاولنا لهذا إن شاء الله بين الله تعالى هدانا لك شوكت abdaha maamulka ee nalaha haa waa kula shooga ma sha Allah tabaarakallah sheekh ina waas makhlay in minut abu abdullah iyo insha Allah haa sheekh hadu isawacay marka ma wici karin kama qaban karin marka insha Allah sheekhu safar buu ku jiraa isaga iyo culimada farabadan boston bay joogan ma sha Allah tabaarakallah sheekhu in safar buu ku jiraa sheekhu gurigiisa iyo isaguba hilib macno xoo macno marka saa ula socda sheekhu dadkii abaaresnaa buu maartay qofka samud gal yuu la abaareysan yahay marka soo dhawaada insha Allah idinkana saas la idin ka raba marka soo hadana uusan ka baaqanin shaqadii iyo waqtigii uu qolkan u hayay walaalayaal dhamaantii ba soo dhawaada en soo dhawaada insha Allah en waan idin keenno doona barnaamij aan ka qabtay qolka woman for ee mowduuc asoo magciisa la dhigi jiray magciis la yiraahdo waan qiraysnahay ila qiro wadankeena abaara ka dhacay maxaa qaban kartaa adigu maxaan si qaban karaa inagu waa su'aalo inaga inoo yaala biidnillaahi ta'ala soo dhawaada insha Allah Allah idin barakeeyo dhamaantii ba soo dhawaada insha Allah sheekha nisugeena aan isakan buu ku soo galaya sheekha en sheekhu diyaar buu ahaawo marka biidnillaahi ta'ala igu laabo sheekha biidnillaah culimo fara badan baa la socota marka biidnillaahi ta'ala soo dhawaada Allah idin soo dhaweeyo waa miskiinkii weeyaan soo dhawaada insha Allah sheekhiga manala joogtaa Allah ku barakeeyo waayah وعاوة عباد الرحمن وبرنامج كلا تشعو لماذا عن كلا تليا تلما قادا وهمال كستاء أحدا هل كان إنو قبحا بإذن الله تعالى ويهي شيخ ويصدران ويصدر ما شاء الله في مضيل فينا مروا بالبدل عمرك إن شاء الله ay haa en waan hagaajiyay hadda ma hagaajisay masawan udra en way adi aad u mahsan may haa ayeena lay hey way kampay wa udra iyee Yeah.
شاء الله تبارك الله شيخ هذا قرآن أبو فيس إن شاء الله أنت إن شاء الله شيخ نسوينا إن شاء الله بإذن الله تعالى صوت وهذا إن شاء الله تبارك الله صوت وهذا إله سبحانه وتعالى هيد بركيه صوت وهذا وقلك عباد الرحمن قبلها مسلمين تا Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan duruusta ay ku bartaan in aw oo kale ama maanta oo kale qofka uu tahayba waxa in noo yaanihi inoo baha barnaamijkeeni aan kula taliye tala ma qaadan la tasho culimada waxaanu imanayaa dittoor sheekh axmed nuur oo sheekh oo safar weeyaan biin ilaahi tacaala uu inoo duceyn doonaa isagii culimadaba la socota soo dhawaada dhammaantiin waa miskiinkii oo idin leh soo dhawaada caawa barnaamijku wuxuu si toosa u idin aad ugala socotaan masaajidka abubakar sadiiq ee fairbolti maasha allah tabaarakallah soo dhawaada allah idin soo dhaweeyo soo dhawaada maasha allah tabaarakallah soo dhawaada biidnillaahi tacaala waxaa si toosa qolka ugu xidhan oo aynu marti u nahay gabdho boqolaal boqolaal ah Masha Allah tabaarakallah iyo maamulkoodi oo gabdha marka Masha Allah tabaarakallah caawana su'aalaha talada waxay u loo dhiibi doonaa sheekheena sheekh Aditoor sheekh Axmed Nuur miseen imaamka misaalad kidka siyaara Washington soo dhawaada Allah idin barakeeyo aad iyo aad u mahsantihiin soo dhawaada sheekhu anytime buu noo soo galaya dhanka farsamada haawa noo joogta haawo halku waase biidnillaahi ta'aala رابع معلم حاشي سودو وهدي ادنا لتوكتنا سوغل مساجد كشيخيغا ان سوغل ما شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شيخيغا بارك الله فيك ابو عبد الله شيخيغا سودو وبلاوننا سما شيخ هي بارك الله فيك متى لفاده انك واسوغل وين وان اركا يا شيخ ما شاء الله تبارك الله شيخ ان سودو وهو وران كبلاوننا ان شاء الله The recording has been started. Bismillah, alhamdulillah. Wa barnaamijki aan kula taliye ee tala ma qaadan la tasho culimada iyo qolka Cibaadul Rahmaan ee gabdhaha muslimiinta Soomaaliyeed. Caawa waxa ina la jooga Sheekheena Aditoor Sheekh Axmed Nuur xafidahullah. Dhammaantiin dhammaan barnaamijkan waxa soo diyaariyay oo soo saaray walaasheen Haawo Duco. waxaan idin xidhiidhinayaa miskiinka oo jooga Manasora Fireball si toosan idinka soo idinkaga daadihin doona masaajidka Abubakar Sadiiq ee Fireball Manasora sheekhu safar ayuu ku jiraa waxaan filayaa inuu hadda Boston inuu joogaan u malaynayaa masaajidka weyn gabadhuna waxa ay joogtaa maasha allah Canada kolka ugu horeysa waxaanu ku bilaabanaynaa aayada quraana biidnillaahi tacaala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين صدق الله العظيم
ما شاء الله تبارك الله إلهي سبحانه وتعالى شيخ بشير إلهي أوصارو ميزانك يا حسناتك آياتها قرآنك آه سورده وهذا دمانتين وحنكوح لنا هاي قلك عباد الرحمن قبلها مسلمات كالصوماليات ما شاء الله أن أذيات أن سورده وهذا دمانتين شيخ هيقا هران كبلابان إنا وحين لتشوغا دكتور شيخ أحمد نور وصفر وليبا شيخ هيقا سورده إلهي سبحانه وتعالى كسورده ويو اللهم أمين شيخي سؤالك كوبات عاوة عن قعنت كوهيو وحا إليه ذهي قبضني وعن سلامة يا شيخة إن ولالك حديديها هي قبضها مامولك ري عباد الرحمن هي مجتمعين تا كوحيدان قولك ري عباد الرحمن وحا ناي بيتري هو يو سومالية أولاب عنوك هاي ساتا وان حانون صدي بيتري نختارك أيان آذي بيتري أنو إسبتالك تشيفة بيتري عرورتينا أي إلا تشوغان أنيغا ayaa ninkaygii waaba guursaday bay tiri imu usan sheegin bay tiri sheekh waan maqlay bay tiri markaan weydiiyay oo aan soo wacay waxa uu igu yiri waxaan ku sheegi ma jiraan hadana gurigaaga ku aroosin ee buuqayga dhaaf sheekh waan si xanuunsaday bay tiri uu rawaan lahaa en ilmihiiba igu soo dilmay bay tiri xanuunkii dambe la adligi een sheekh hadda waxaan imid bay tiri gurigi wuxuuna ku aroostay bay tiri guri agtayda ah habeenkii wuxuu yimaadaa bay tiri 12ka subaxiina uu kalaa oo uu baxaa bay tiri dadkii waa ila yaabeen bay tiri sheekh aamusnideeda hadda waxaan go'aan ku gaaray bay tiri sheekh inaan iska furo gabadh yar waanahay bay tiri sheekh xeyga bal ila tali bay ku tiri sheekh maxamed nur soo dhow allah ku barakeeyo barakallahu khayr barakallahu fiikum wallahi yabaa dhammaan ibaad ar-rahmaan bal aad joogtaan allah ibn barakeeyo waydiina salaamaya dhammaan tiin taa xamdigi safarkii aad wadalla waan ka soo laabtay hadda ayaan ka soo degay Seattle Washington ilaa xamdigi gobolka Boston iyo Seattle Washington way kala fogaan Mareykanka labada magaalo oo labada gees labada bolood ku kala yaala weeye diyaaradu waxay socotay saacad 6 saacadood iyo bar oo non-stop ah waa waqti marka la fiiriyo Boston iyo London markii loo kala socdo 5 saacadood iyo 45 daqiiqo way marka tagriiban saacad ku dhowday dheer tahay midda Mareykanka gudihiisa ah oo waddankan hadda Ilaahay weyneeyay laakiin Ilaahay baa inoo sakhiray subhanahu wa ta'ala inaan xalay kaga jirnay muxaadaraadkii iyo iyo wax ururinta abaaraha ba magaalada Boston haddana waxaan ka wadnaa Seattle Washington ilaahay xamdigi ayaan joognaa waa tasxiirka ilaahay baa inoo sakhiray subxaana alladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqrinin awood inagu uma lihin laakiin ilaahay baa inoo fududeeyay marka dhammaan gabdhaha waa wada salaam insha allahu tacaala gabadha walaashaya jihadu waa meel guurkana waa meel wada tashi iyo wax su-aal la meel kala weeye gabadha waxaan u tooran lahaa marka horeba waan u duceynaynaa walaal ilaahay caasimaad ha ku siiyo jirada ilaahay subxaanahu watacaala ha ka caafiyo ninkaagana ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa ha kuu soo celiyo oo ilaahay qalbigiina hasha soo jeediyo bogdiinana burcada allah isu mariyo zawaajka runtii dee markii horeba idinku waa isguursateen waana waxaa loo baahnaa yahay in qofku ay uga baxaan xaaraanta iyo xumaanta iyo reer la-aanta iyo iskaabuladaba marka hadii ilaahay dowj uu ku siiyey waa nimo ilaahay caruurna la kaasiiyey subxaanahu watacaala oo ah iyaguna indhahaaga qabowsigoodii marka waan kugula talin lahaa inaadan qaadanin go-aanka degdega ah haduu qofku uu khalad galay oo ah qaabka dhaqanka oo inuu hadallada adag ku yidhaahdo isaga oo laga yaabo inuu arrinta timidkee isagu ku lug leeyahay waxaa wax jira ah oo ragga runtii aada ugu baahan in lagala taliyo guurka waa wax ilaahay baneeyey oo qofku turuftiisii uu leeyahay awooddiisiina uu haysto waa wax ilaahay baneeyey laakiin ninku markuu gabadh kale guursanayo arrinta uu keenay waa arrin isaga xaggiisa ka socotay arrin gabadhu la wadaagsata ma aha gabadhu iyadu dee nin bay guursatay xaqna waxay u leedahay ninkeedii inay hesho mawade iyo raxmana ay kula noolaato sakan iyo xasiloonina gurigeeda uu ka jiro marka iyadu taasay xaq leedahay
ama ninka ayaa wuxuu keenay inuu howl dheeri a la yimaado marka isagoo sidaa ah inuu haddana oo cilladu xaggiisa ay ka timid inuu haddana hadallo adadag iyo hadallo xunxun loogu sii daro waa wax aad iyo aad runtii loogu xumaado. Waa mucaasharadii la rabay ee wanaagsanayd oo meesha ka maqan waa dhaqan xumo xagga diimeed ah. Marka walaalka ilaahay subxaanahu watacaala baan oran lahayn allah uga baq gabadhana waxaa oran lahayn dalaad iyo hakuu hadda adiguna ha dhihin inaad fuqiin aado ninkan haddaad fursana nin kale unbaad guursan hadii ilaahay kuu qadaro wana allaka kalena inuu reer leeyahay ma suuragal ah ama uu ka haddana dambe mar kale guursado. Marka dariiq ha ka dhiganin un keliya inaad furriin aad aadee bal cilaaj baa ka horeeya in la raadiyo. Marka walaalka in la waaniyaa fiicnaan lahayd magaalooyinka haddii aad joogto kolba culima meel walba joogta inaad arrintaas cilaaj la fiiriyo culimada aad la kaashato dadka indheer garadkii iyo qaraabadaba lala kaashado ninkan reerkaaga hagaaji oo sida u dhaqan lahaa laga oo tacaamulkii iyo xusnul mucaasharadii aad kulahayd ilaahay kugu siiya aad ka hesho ayaa maaragtay ila quman insha allahu tacaala. Marka dalaanka un keliya haka dhiganin xalka ugu horeeya isag horta in la ilaajiyo oo la toosiyo ha laysku dayo insha allah adiguna u sabir. Jazaakum allahu khayr barakallahu fiik. Maasha allah tabaarakallah sheekhayga ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka allah kuu saaro sheekhayga. Abaarahan aad u ordayso eed u baahan tahay ee aad u wareegayso eed meel walba u marayso eed guryaho dhan u garaacayso ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamaha ilaahay subxaanahu watacaala kuwii la hadhiyo allaha kaa dhigo ilaahay subxaanahu watacaalana eebbe ha ku dhaho waa ku arkayay wixii aad samaysayna wuxuu ahaa wanaag ee gal adiga oo nabad iyo naxariis haysta gal jannada meeshaa doonto ka gal. Sheekhayga su-aasha iigu xigta walaashanu waxa ay tiri waxa aanahay hooyo muddo ka badan 20 sano ayaan guri lahaa bay tiri. Odaygeygu wuxuu ahaa oday aan isku fiicanahay wanaagsan reer degan qabow nooc walbaba leh. Sheekh wuxuu aaday bay tiri safar ayuu aaday markii uu yidhi waan soo laabanayaa ee uu noo sii sheegay muddadii waxa aanu galay diyaar garow kii ugu cuslaa oo malaha aana sidi waa kaa madaxweynayaasha loo sameeyo wuuba yahay bay tiri madaxweynaha nagiye ubax guri bedel caruurtii isbedel dhar wax walba si walbaan isu wanaajinay bay tiri. Sheekh markii uu noo yimid bay tiri ee uu yimid waxa uu bilaabay caruurtii inuu layn geliyo oo uu dhaho kaali hebelow waxbarashadii ka waran meesheed maraysaa markii uu ribootka siiyana uu dhaho talaay tacab khasaaray ma waxaanan waxa waan ku khasaaray kolba mid walba kii shaqaynaya uu dhaho talaay waan tacab khasaaray iyo wixii la mida. Sheekh markii dambe anay isoo gaadhay waxa uuna igu yidhi maba wada noolaan karaba sidan ma dulqaadan karo caruurta iyo wax walbaba. Sheekh waan garan waayey inuu sixran yahay iyo in kale wadaadka sidan maana ku ogeyn marra waxaan isdhahaa wadaadku weli safarna ma aadine. Odayaashu iyo raggu markay safar aadaan markay soo laabtaan ma sidanay u dabeecad xun yihiin. Sheekhayga bal ila tali xaaladdu waa halkaasay maraysaa bay ku tiri. Sheekh maxamed nuur soo dhow allah ku barakeeyo. Abu cabdallah jazakallah khayr barakallah fiik. Akhawaatii tan oo kale waad marar badan waad aragteen waana wax iska soo noqnoqda kolba tafsiirka ay leedahay inta badan waxaan dareemaa in ninku uun wax isbedela uu jiro walacala isbedelkaasi inuu xaggiisa ka yimid ba u badan tahay oo uu maaragtay noloshooda wax kusoo ziyaaday uu jiro. Haddii aan la ogeyn yaan uun sixirka la dhihin oo gabdhu inta badan waxaa laga yaabaa inay ninkii waxoogaa isbedela harbay arkaan wuu sixiran yahay inay ka bilaabaan mana u badna arrintaas inay sixiran yahay waxaa laga yaabaa inuu isaga isbedel kale ku yimid isbedelkaas ama daa u dulqaadan kari waaye markuu arkay ilmihii oo sidan uu sheegayaa meel hoose ama isagaba ficilo kale iyo howlo kale ha kusoo ziyaadaan oo reer kale ha soo yeesho. Marka waxay u badan tahay inuu isbedel noocaajo. Marka waxaan oran lahaa gabadha si degan bal ninkaas ha looga waramiyo ha loo dejiyo wuu finalina wuu sheegi doonaa waxa cusub oo jira haduu maalmo sidaa ku socda marka ugu dambeysa warku uu ka iman doonaa. Marka ha la wareysto oo ha loo dejiyo baan oran lahaa insha allahu tacaala. Wax saxana maade walaalka hadday kilomeeriyadu gaadayso oo maqlaayo
inuu tacaamulka noocaasay soo ilmihiisii u yimid oo reerkiisi u yimid oo soo dhaweyn ay ka rabaan oo ka maqnaayeen oo waxbarashada hadday ku liitaan in la yidhaahdo adaa ka maqnaa oo intii aabbaha maqan oo gabadhu hadday sii geynaysay dugsiga oo iskuul geynaysay way sii daraashay laakiin wixii la ogaalkii homeworkoodii iyo ka wartabkoodii isagaba uu maqnaa marka isagu eed uu leeyahay inuu dadka kala saara maaha waa inuu ilaahay subxaana wa tacaala uga baqo waa inuu ugu xambiyo reerkiisa oo nabada inuu u yimi ilmihiisi oo nabad iyo xaaskiisi oo nabadoo soo dhaweyn fiican uu ka helay marka insha allahu tacaala bal waqti hala siiya ila kuman iyo jaanis hana la ogaado waxa isbedelay si degan insha allah labaa maasha allah tabaaraka allah sheekhayga ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah kuu saaro sheekhayga jannatul firdaws la'ala allah ka warabiyo allah ku barakeeyo sheekhayga sheekhayga gabadhan waxa ay tiri waxaan salaamahayaa sheekha xidhiidhiyaha iyo dhammaan walaalaha maamulka cibaadu raxmaan sheekh waxa ay tiri waxa aan ahay bay tiri xaas haysata dhowr caruur ah ninkaygu wuxuu ahaa bay tiri mid ii roon sheekh aanuun dareemin bay tiri ayaa ninkaygii gacantaydii laga saarhayaa bay tiri waxa aan baraarugay bay tiri anoo ninkaygii dacweynaya oo un maxkamad un u taagan un taladaydii gacantayda sheekh way ka baxday oo waxay gashay bay tiri oo gacanta cadaawaha oo waxaan aaday bay tiri meelaha iyo maxkamadaha sheekh waxaa ila talin jiray bay tiri dadku laba nooc bay ahaayeen bay tiri qaar waxay dhihi jireen bay tiri gabdhuhu naa ninkan iska saar raggu waa kibray iyo wax noocaasa halka kuwa qaarkood ay dhihi jireen ahoy ninkaaga hayso waxaad ku jirtaa nimco weyn sheekh hadda hal dalqada waa laigu furay bay tiri hal dalqad ah waa la igu furay maxkamadna waaragtay waan kugu soconayaa sheekh biidni illaahi tacaala gabadhan waxa ay tiri waxaan ahay xaas dhowr caruurana haysata ninkaygu wuxuu ahaa nin ii roon sheekh anoon dareemin buu ninkaygii gacanta kasii baxayaa bay tiri oo maaragtay buuq iyo waxbaan ku furay waan dacweeyey oo maaragtay isagoon waxbaba ii dhimin waa la iga waalay bay tiri sheekh dadka ila talinayay waxay lahaayeen ninkan iska saar raggu waa kibran iyo waxla noocaasa halka gabdho qaarkood ay lahaayeen ninkaaga hayso gabadh kaa fiican ma jirto gurigaagu waa kuu degan yahay sheekhadda taladaydii waxay gacanta u gashay bay tiri cadowga oo gaaladaasaan u dhiibay hal dalqadna waa la igu furay xaggeen tale kaga hagaagaa bay ku tiri hadda sheekh soo dhow allah ku barakeeyo barak allah abu cabdallah sax adoo raalli hal mar ig soo celi insha allah sheekhay gabadhan waxay tiri waxaan ahay bay tiri xaas gabadh caruur haysata dhowr caruura bay tiri ninkaygu wuxuu ahaa bay tiri mid ii roon anuun dareemin bay tiri ayaan buuq furay oo ninkaygii iga sii baxayo oo dee aan anigii uun sii faquuqayaan arkay dacwad baan ka geeyey maxkamad baan aaday sheekhayga aan wax riisina lahayn gabdho fara badan bay ila talin jiray gabdhaha ila talin jiray waxaa ka mida kuwa ay dhahaa naa raggii way kibreen dacwe oo guriga ka saar iyo wax noocaa halka qaar ay dhihi jireen naa ninkaaga hayso wax kaa fiican weli maana arag sheekh hadda hal dalqad buu igu furay markii aan maxkamad iyo buuq magaraansa la imid arintaydii cadowgaan u dhiibay iyo dowladda oon idhi maaragtay ninkan meel hal iga mariyo wax noocaasa hadda anay tala igu caddaatay bay tiri meel cidla aan taaganahay sheekh xaggeen tale kaga hagaagaa bay ku tiri soo dhow allah ku barakeeyo haddaa fahantay jazaak allah khayr barak allah fiik abu cabdallah ilaahina subxaana watacaala guryaha inoo badbaadiyo gabadhaas waxaan oran laha walaal waxaa la yidhahda arrujuucu ila alxaqi fadiila yani in xaqa loo laabto waa fadli waa wax fiican wakadalik waxaa la yidhaha alictiraaf bilkhata isaguna waa fadiila in la tirto wixii khata ama gef oo yimid waa wax fiican waxbaa ku saxma marka way ila tahay inaad hawsha adugu aad saxdo ninkaagii adigu aad la heshiiso dowladdana aada u geysa aada tiraahdo annaga heshiinayna isagii aad maaragtay haddii uu xitaa isagii ama xanaaqo maadaama ta adigu dowladiiyo u dhiibtay inaad tiraahdo dadkii
culimadii iyo dadkii qaraabii in beer garadba ee ninkayga halayla qabto halayla ee xiisiyo marka hawshaa inaad adugu ka daba tagto waa fadli iyo wanaag weeye ee xumaan maaha gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inuu maleeyaan ma nin baan u raadinayaa ma nin baan sidaan raadinay laakiin inaad ninkaagii raadsato ood ilmahaagii dhex keento ood gurigaagii soo ceshato oo wixii aad khalatay aad saxdo ood raalli aad garayso ood haddaad raalli gelisana waa diin weeye oo ninkaagu xuquuq bu kugu leeyahy oo waajibaad bu kugu leeyahy oo jannadaadi iyo naartaadi isaga ayaa kuu noqonaya oo ridahiisu waa ridaha ilaahay marka wax wanaag baad ku helaysaa walacala nin wanaagsan oo ama ahludiin ama akhlaaqi hadduu yahayna wanaag buu arkay xumaan u arki maayo marka ninkaagii adigu raadi baan ku oran lahaa hawshaana bilow reerkiisa ilmihiisiina usoo celi maxkamadda iyo meelahaad geysa oo dhanna way kaa yeeli haddaad tira anagaa heshiinayna iyaga intaasa ku filan marka sidaasaan kugula talin lahaa wallahu aclam maasha allah tabaaraka allah sheekhayga ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo miisaanka xasanaadka allah kuu saaro sheekhayga hooyadan waxa ay tiri waxa aanahay hooyo haysata caruur waxa aan kasoo horreeyey bay tiri odaygeyga oo annaga uga soo horreynay qurbaha muddo dheer kadib wuu noo yimid bay tiri wax kasta oo aanu soo marayba waxa aan u dhiibay bay tiri wax allaale iyo wixii aan uruurinayay oo lacaga waxaan u gaday bay tiri baabuur taraaga oo aan idhi noogu shaqee wuxuu aaday sheekh noogu shaqee muddo ka bacdi sheekh waan la hadlay nabiil oo waxbaan idhi wuxuu yidhi waxba ma hayo shilin ma hayo arrinta unbuu ku jiray sheekh waan yaabay markaan arkay ninkan inuusan soo soconin shaqo ayaan waxoogaa yarsha shaqeeyey bay tiri ilan caruurtii biil iyo gurigii bay u baahan yihiine sheekh hadda wuxuu aaday bay tiri waddankii wuxuuna guri usoo dhisay bay tiri waalidkii wuuna soo guursaday sheekh hadda wuu soo laabtay intii uu maqnaa markaan ogaaday ninkan inuusan noo soo soconin caruurtii wixii waaweynaa shaqaan geliyey anigii shaqaan galay guntiga ayaan dhiisha iskaga dhignay bay tiri ilan biil iyo wax walbaana laga rabaae sheekh hadda wuu soo laabtay bay tiri nin noo soo jeedana ma aha sheekh kow seebaan qalbigayga u dejiyaa bay ku tiri labo samir seen u yeeshaa saddex lacagtaydii caddaanka ahayd iyo kuwii aan wax ugu gaday seen u helaa sheekh axmed nuur soo dhowow ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo jazaka allah khayr abu cabdalla baraka allahu fiik maasha allah gabdhaha allah idin barakeeyo baarinimadiibaa dee intaydin ka badatay baad idinku nimankii duurka mararka qaar gelinaysaan nin lacag lagu tadacay oo maaragtay farta laga saaray meeshu lagu aadaya waa tii idinku aada shaqeysteen ood ku rafaadeen dabcan ixsaan iyo wanaag baad idinku ka wadeen ooda ninkaagii inaad ku dhiibtahay waxdiba male waa reerkaagii waa ilmahaagii waa gurigaagii ciddii mas-uulka ka ahayd weeye waa ciddii la rabay inuu si fiican idinku maamulo marka wax xun baad samaysa lagu dhihi maayo wanaag baad u jeeday laakiin waxaa laga yaabaa inuu fursad kale isagu u arkay haddii almuhim ninkaas walaalka ah waxa isaga la gudboon hadduu dee reer uu samaystay iyo hadduu hooyadii waxu dhisayd oo taasi waa hawl kale oo lacagta meeshuka keenaya allahu aclam laakiin adugu waxaad ku leedahay waajibaad baad idinku ku leedihiin biil baad ku leedihiin guri baad ku leedihiin nolol baad ku leedihiin jiif baad ku leedahay xuquuq baa ilaahay subxaana watacaala kuu saaray hadduu xuquuqda isagu kasoo bixi waayena isaga ayay dhibaato ku tahay oo aakhara loo haystaa oo rabbi subxaanahu watacaala uu weydiinayaa oo wixii dulmi iyo xumaan ood gashaan oo dhan oo idinku dhacay isaga ay loo haystaa yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara marka adigu wanaagga xig baan ku oran lahaa hadduu waxaagii ku siiyana waa wax fiican hadduu ku siin waayana waa isaga wax saaran bay noqonaysaa oo dhibaysa ilaahayna subxaanahu watacaala waxba kuugu baahin maayo marka wax xumaan ah hagu bedelin sayi-adii xumaanta sayi-a kale adigu ha ku bedelin ilmahaaga ha ka goynin oo u sheegin oo aabbahood yahay adiga naftaada waa zawjkaagii hadduusan xumaan kala guusan hadda kale ayna jirin waxaa weeye zawjkaagii adeecdu insha allahu tacaala yuu kugu leeyahay marka wixii xuquuq oo adigu aada leedahay haddaad gabadhu ay shaqaysatay lacagtaadaa iskale shaksiyan baad u leedahay waa lacagaad ku leedahay oo dayn abay noqonaysaa wixii u shaqaysatay
marka hadii uu dee ku siiyana alxamdulillah hadduu ku siin waayena ay wado kalo hadda aan ku diraynay ma jirta inaad iska sabirtay baan insha allahu tacaala bay talada noqonaysaa. Marka insha allahu tacaala sidii uun isagu bal wixii wanaag uun mar walba laga raaco oo sabirki iyo ilmihiisii reerkiisii dhaqashadiisii a dhankaasun mar walba hala aada insha allah ilaahina subxaana watacaala quluubtiisa allah idiin soo celiyo alla isu soo kinjeedi barakalasi maasha allah tabaarakallah sheekhayga ilaahay subxaana watacaala ha ku barakey miisaanka xasanaadka allah kuu saaro sheekh. Waxa aan joogaa masaajidkii abubakar sadiiq maasha allah tabaarakallah shalay masaajidkan waxaa laga sameeyey fundraisin abaaraha ah sheekh waxaa jooga dhallinyaro wan wanaagsan oo isku taxallujinaysa inay xitaa gaalada iyo wax walbaba maaragtay ay gacanta soo mariyaan aqoon u leh xagga kumunudka oo waxaana la jooga bashiir inaad taqaana waa laga yaabaa sheekhayga waxaa ila jooga sheekh macalin macalimiinta ka mid a insha allah waxa aan diyaarsaday inuu aayado qur-aan ah inoogu soo xidho barnaamijku markuu inoo dhammaado soo dhowow allah ku barakeeyo barakallahu fiikum intaasan insha allahu tacaala culimmadiiba ay noo joogta oo sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar iyo sheekh aadan sheekh cabdulle iyo baaynuyuunana sugaya walaal sheekh cali xaaji gudoomiyihii ee daharo marka culimmadaas oo dhanna waa inala joogaan insha allah abu cabdalla ku socay haye maasha allah aayada qur-aan inoo akrinaya insha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموت فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ابنه ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين صدق الله العظيم maasha allah tabaarakallah sheekhayga ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo barnaamijkii la tasho culimada halkaasu inoo joogaa culimo fara badan baa inoo joogta walaalayaal soo dhowaada sheekhayga rekoordhanka inoo qabanaya biidni illah sheekh axmed nuur abu cabdallah asalaamu calaykum cabdiraxmaan waa sheekh maasha allah cabdiraxmaan soo dhow biidni illahi tacaala hadda bada facebook ayaa inagu xidhan insha allah waan ka gudbaynaa marka soo dhawaada insha allah allah idin barakeeyo sheekhuna jazaka allahu khayr culimmadii waa ziyaare. The recording has been stopped.
الله يبارك فيك. الله يبارك يا ابو عبد الله زمان بدونا مش كجرا سمينك. السلام يا سلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. علمادي والناس قال ان شاء الله تعالى وديار ان الله يبارك فيك جزاكم الله خير وخير ويسوقل انا ابو عبد الله ان شاء الله way walaal dhamaantii ba soo dhawaada reer cibaad raxmaan caawa duco iyo wax kastaba way noo jiraan culimadu waa safar weeyaan qaar kood meelo fara badan bay ka soo wada galayaan en shaab raxmaan ba jooga en culimo fara badan ba jooga waxaan filayaa in culimo fara badan lagu soo xidhayo qolka oo wadankii joogta marka soo dhawaada ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha idin soo dhaweeyo reer cibaad raxmaan caawa iyo abaaraha iyo saad uga jawaabtaan aynu aragno biidnillaah ducooyinka dalbada biidnillaah en سودو عبد الرحمن سودو الله اكبر بركيو جزاك الله خير شيخ علي هادي من كجرة شيخ علي هادي نعم شيخ مبروك علي هادي مرحبا مرحبا شيخ علي ما شاء الله السلام عليكم ورحمه الله ابو عبد الله ها شيخ هيك بارك الله فيك بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه اجمعين أخواتي الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأضف سؤالة أولى ليال وحمان سينوية الله وضع كأني أرح كبعاية إلهي سبحانه وتعالى الرحمة السيئة يا رب يا مارت ونعجبة هوشي عواريه ضدك وبابا عيان وبمان عيان ملول بمساجدي حافظه مقالو ينكي قرالك ملول بالد احتاجين هاي أكو هرنا إن شاء الله ولما دينا وديار شعب الرحمن شعب الله شعب عالم شعب علي حاجي أو هاد في الصومالي أنا كيميت هوش أبارها أنا دي أغلق تاقن بها دي هارو هاد المال مكور سيارة واشنطن دو جو الشيخو إلهي الحمد لله مقالة دي هذا العكس عن بانكا ورورن إلا صوتن يلي حقون عن هيا دكو ريجيني تضبلن با حتى قبلو رستيد والبي جوغان دو وخصو دريان halkaan siyaala washington ban joognay oo base aan ka wadna hawsha insha Allah ta'ala sidii qolka uu furayeen uraado weydeen ali haaji ta xalay wuxuu joogay san diego isaguna lacagta ka waruurinayeen anaga boston ban xalay joognay oo ka waruurinaynay hadda maanta halkaan ku jirnaa marka sheekh ali ban road markii hore warbixintii urimadu soo galayaan qol warbixin wadankii iyo sida uu socdo insha Allah ta'ala sheekh ali ku soo dhawow barakallahu fiik السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله وعلي مقلاهم ولينا شاء علي والو مقلاه أبو عبد إن شاء الله فيكم أبنتي وحن آدياد وسلام يا شيخنا الفاضل الشيخ منور الشيخ عبد الرحمن الشيخ آدم وأنت ومتقانا علمدي هقاق وإهاد نورث أمريكا أهم متقانا لجنة ووس الرئيسي runtina oo istaagan markasta oo ay dhibaatooyin jiraan inay umada si garab istaagaan ilaahay xarkiisa ha u badiyo allah ka jaaziyo jabdiga ay ku jiraan ee safarada ay u garaayeen inay umada la garab istaago ikhwani fillah aniga waxa ka socda hay'ada haro oo taqaaneen qolka cibaad raxmaan oo taqaana salaad warba runtii aad iyo aad u garab istaago hadii ay ahaan lahayd dadar la aruriyo haddii ay ahaan lahayd degmada raashinka iyo afurkii iyo madaxweynaha abaarihii iyo garab joogsada hay'adda haddana uu hor lahaa alxamdulillaah mahad weyn baan u soo jeedinayaa hay'adda haddan hay walaaliyaal aniga waxaan ka soo laabtay dalka Soomaaliya dhibaatada Soomaaliya taalo waa mid aamintay wadankoo dhan markii uu horeeyay rijinkaas soo leesanaag bay runtii uu darnayd daamin oo xoolo iyo dadba arsina ka sameeyney alxamdulillaah ilaa lixdan iyo laba ayaan u geynay oo website kale soo gelin doona insha Allah wadarkiisiin ayaan ka soo shaqeynay haddana insha Allah waxaan u taaganahay Soomaaliya oo dhan meel kasta oo wax gaarsiin karno ayadoo rijin gaar u fiirineynin in aynu wax gaarsiin hadii ilaahay yiraahdo wixii aad noo diirtaan si amaane leh oo sharaf leh inaan ku gudbino oo mataqaana aan dhibaato ku jirin inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu garab qabtay ayaan ballan qaadaynaa inaan ku gudbino idankana waxaan idinka codsanaynaa inaad na garab istaagtaan haddii aynu nahay hay-adda haro aniga hadda markaan ka imid muqdisho run ahaantii waxa weeyaan ha ahaata dowladda ama ha ahaata culamaa oo diinka culamaa u soomaaliya dhammaantood taskiya ay soo qoreen warqadihii baan hayaa oo sheekh nuur yaan tusay in ay hay-adda ay mataqaana soo aruuriso ilaa abaarihina ay ka jawaabto
sida ay awalba uu jawaabi jirtay abaarihii 2011-kii ilaa maarata dhibaato kastoo jirto dadkii waalwaalnaa oon wax u aruurin jirnay waxaan umaleynaa gabdhaha majority hay-adda waa xusuustaan ilaahay kheer hasiiyo iyo ragga ku jiraba marka walaalayaal dhib weyn oo weyn oo weyn ba sanadka ka taagan oo ka darankii 2011-kii abaartii ahaa 2011-kii abaartii waxay u badnaayeen gobolladan koonfur shabeellada hoose iyo baay iyo bakool iyo meelahasay u badnaayeen hadda wadanka oo dhan bay canintay yacni waxyaalaha informationada soo baxayo ama ay ragga tv fiildiga jooga ay soo sheegayeen waxa weyn hadda waxaa ugu daran dhibaatada daacuun iyo shuumbiyood oo ka dallaacay frambuur ha kabo ilaa gedo dhinacaas gedo oo dhan ilaa xuduudda kenya iska geyso eben kenya gudaheeda wajaha iyo dhulkaasoo dhanna dhibaato soo ka taagan tahay laakiin dhibka ugu weyn hadda dadka shubanku ku dhacay oo mataqaana calool xanuunku ku dhacay waxaa u badan garbahaari iyo mataqaana baar dheere iyo waxaa u badan bay iyo bakool marka ikhwaani fillaah aniga oon waqtigeedan ku dheeraynaynin yacni waxa weye cidna uma maqno ceelna uma badno waxa weyaan ummaddii annaga inoo baahan tahay waxaadna haysatiin hay-ad aad ku aamini kartaan in ay arrimihiina gaarsiiso sida uu dhaqsaha badan waxyaalihii hadda siyaalo masaajid abubakar iyo xabladihii lagu aruuriyey olreda waan dirnay hadduu ilaahay yiraahdo wegaan gudihiisa way shaqagelayeen sidoo kale dee dadkii waxaa loo baahan yahay in la garab istaago oo ilaahay loogu baqo subxaanahu watacaala gaalada assessment iyo qiimeyn intay ku jirta ay dadkii baaba-ayeen oy leeyihiin rajike baa fiican rajike baa amnigiisa xun yahay oo tegi karnaa intay leeyihiin bay dadkii baaba-ayeen hay-adaha yaryaro soomaalida ayaa ugu fiican iyo muslimiinta inay si degdeg ah wax u gaarsiiyaan waxaana rabnaa mataqaana hadda isbitaal dubay ku yaalla la hadlaynay in i b ayna siiyaan maaragta cerbadaha laisku diro oo dadka nafaqada kusoo celiyo iyo timir iyo caananeydo intaasi inaan ku hormarino ayaan jecelnahay adoo ilaahay gaarsiin nafaqadaasay dadkaas dib ugu soo laabto ikhwaani fillaahi maalinta kasoo dhowfaya muqdisho bisha labadeeda airborka muqdisho waxaa lala fadhiyey mataqaana xasiidyo abaaraha lacag loogu aruurinaya qofka ma gudbi karin in uu qofka $10 bixiy mooye qof kastoo safar soo galaayo intay rabta maalintii ha noqoto qofkii safraayo ama local ha u safro ama banaanka u saro $10 baa laga qaadaya ku qasbanaa sidoo kale shaqaalihii iyo dadkii dowladda oo dhan meesha $5 baa laga jaraayay ummaddiinan way u kacday naxnu lowla yacni annaga ayaa mataqaana kana fiican dadka $200 mushaar ku qaata $5 laga goynaya oo ciidamada ka mid ah annagaas ayaa ka fiican oo farajiteridii wax walba noo buuxaan amaani iyo wax walba mataqaana haysano waxaan idinka codsanayaa si jidiyan ah oo kheer badan ku jira inaad u garab istaagtaan hay-adda lacagtiina aad soo aruurisaan hadda ilahay yidhaahdo wajazaakum allahu khayr culummada meesha ku jirta iyo dadka sharafta leh oo soo xaadiray barnaamijka salaysha nuur kheyrka badan oo hogaaminayay jazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa ka baxay shaa maasha allah tabaarak allah ayaa shaa axmed nuur jazaak allahu khayr warbixinta aadka u qiimo badan shaqaali oo runtii qofkii muslim ah oo damiir leh uu danqanayo dhibaatada waddankeena ka jirta marka insha allahu tacaala ikhwaani iyo akhwaati culimmadii insha allahu tacaala waa noo diyaar sheekh uu soo gelaya insha allahu tacaala sheekh cabdiraxmaan iyo sheekh axmed nuur iyo sheekh aadam iyo insha allahu tacaala barak allahu fiikum cabdalla culimmada wax yar adeegada uu kusoo gelaya insha allah maasha allah tabaarak allah walaala soo dhawaada insha allah caawa dee waad aragtaan ama maanta dee culimmadeenna insha allah way joogaan waad maqli doontaan ka faa'idaysta oo noo duceeya dhaha biidnillah waxaana walaalihiin u dira sheekhiga soo dhow allah ku barakeeyo asalaamu calaykum waraxmatullah ha sheekh axmed nuur
ما شاء الله سودو وشيخ أنا مدو شن دقيقة نير مشغولة يا مساعد سلم كتيرة وقريب إن شاء الله ولا ريك لا جوجو يجينا شاب الله ينصر نطحتي على إدمه